tani wixii ka dambeeyay burburkii dawladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maamulka hawada Soomaaliya wuxuu ahaa mid gacan kale ku jira oo laga maamulo waddanka Kenya. Kadib dadaal dawladda federaalka Soomaaliya ay ku bixisay dib u hanashada in ay hawadeeda iyadu maamulato ayay ku guuleysatay. Waxaana la sheegay in qalabka hadda lagu maamuli doono hawada Soomaaliya uu awood u leeyahay inuu gaaro qaar ka tirsan wadamada dariska iyo dhulka Soomaaliya ka fog. Halkan waa meesha loogu talagalay in laga maamulo hawada Soomaaliya oo dawladda federaalka Soomaaliya ay muddo kadib ay ku guuleysatay inay dib ula soo wareegto maamulka hawadeeda. Madaxweyne Farmaajo, xubnaha labada gole ee dawladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug iyo mas-uuliyiin kale waxaa kulmisay munaasabadda dahfurka xarunta hawada Soomaaliya laga maamuli doono. Bilowgii xafladda, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidanka salaanta iyo kooxda baanbeyda tunta. Fanka oo inta badan Soomaalidu waxay isugu sheegto ayaan meesha ka marneen. Mareeyaha hay'adda saadaasha duulista hawada Soomaaliya ayaa sheegay in guushaana ay timid kadib juhdi madaxweyne Farmaajo oo ku bixiyay in laga maarmaan ay tahay in hawada gacanta Soomaaliya ay dib ugu soo laabato. Soo darnayo xirfadlayaashii iyo aqoon-yahanadii iyo looyaradii iyo hay-adii wasaaraddii iskaashanay ayaa dariiqan hadda aan joogno ayay nooga soo bilaabatay bishii juun. Aan soo haahakarno, aan ku faandaano, laakiin waxa u jeedaa maanta oo markhaati adiga iyo Soomaaliya ka timidan madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Salaad Oomar, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa tilmaamay in la dhammaystiri doono waxyaabaha yar ee hadda harsan. Waxaan rabaa inaad ogaatiin soo noqoshada hawada Soomaaliya keentay in laga soo guuro Nairobi, waddanka gudihiisa laga maamulo. Nasiib wuu jiraa, laakiin accidentka kuma imaanin. Waxay ku timid dadaal iska kaashadeen wasaaradda iyo hay-adda duulista iyo saadaasha hawada innagoo madaxdeennana ku fiirsan runtii. Markii aan xafiiska la wareegay, waxaan maraynay stage ay hay-adda ay kaawa markasta waraaqo noogu soo dirayaan. Waraaqahaasi oo aniga aan helay, mid madaxweyneena ku socota, mid wasiirka iga horreeyay ku socotay, iyo mid ra-iisul wasaaraha ku socotay, intaba looga hadlayo in hawadeena la saaro restrictions, la saaro sababtoo ah hawada safe ma aha. Dagaal culus ayaa noogu filnaa. Dagaalkaasi waan iska kaashanay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay in tilaabadan maanta lagu guuleystay ay xigi doonto ka howlgalka ilaalinta iyo soo celinta biyaha badda Soomaaliya iyo xuduudihiisa intaba. Maalintan taariikhiga ah oo aan leenahay, hawadeenna maanta gacanteena ku jirtaa, annagaana kontroolna. Tani waa bilow oo ah inaan xoojino qarnimadeenna, inaan xoojino waxaa noogu xigi doona insha Allah, oo aan gacan noogu jirin, oo xaqiiqa ah inaan soo ceshanno kontroolka baddeenna muddo kooban dhexdeeda, inaan soo ceshanno oo aysan jiri doonin cid ku soo xad gudubta oo maxaan ku yidhahdaa kheyraadkeenna maalin iyo habeen gurata, inaysan jiri doonin cid istiraahda meeshaan lama joogo ee waxaad ku shubtaan qashinka iyada naftigeeda. Waxaan rajaynayaa haduu eebo yiraahdo iyadana muddo kooban, muddo yar dhexdeeda, inaan gacanteena ku soo celinno oo ninkii ku xadgudba baddeena aan sharciga adduunka aan marsiin doono insha Allah haduu ilaah yiraahdo. Waxaa iyada naftigeeda aan ku howlannahay inaan iyada naftigeeda aan soo celinno kontroolka iyo ilaalinta xuduudaheena, bacdamaa aan nahay dowlad qaran ah, dad qaran ah. Waxa weeye inaan kontroolno baddeenna, inaan kontroolno hawadeenna, iyo inaan kontroolno xuduudaheenna waa waajibaadka iyo astaamaha lagu yaqaan qaran. Cabdiraxiin Cabdullaahi, Hon Cable TV, magaalada.